مدحونها سوماليلان موسبيح عبدي ايا مانتا مغالادة هرقيسة اي عاسمدة سوماليلان وحاو شيغي ان دقالكا قبل كسول وحانا يوميسي سعودا لانا حقيقين ايو حدودها سوماليلان اي او كتغي قميسليه انجريسكو دين عكلا مغالادة وحاكا سعودا دقال حوغلي دين عيكلا دوان او مغالادة كترسان قبل كسول افر قوبود او كميدا دقالادة وغو عسلا ايا مانتا كرد عيسيدا اي حقيقين ايان وراركا لغيه ليو دين عاد دادكا ديگانكا ايا شيغان ايا اني غارين قولاد دagaal او دagaalكا كسابسان واركا سومالي لان وحا نوخدكا تلافونكا اي مغالادا لاس عانود كولا حران اي غراد تامع غراد علي او كسوغن مغالادا لاس عانود اي غراد ماانتا مغالادا دagaallo علوس ايا كدعاي سومالي لان وحا يشيغتا اينا دولان كو قاد دين حريه هيدا عيدان ارين تاس ايا خسارة هاد دagaallada اس بالفافاهي نغسي بسم الله فارحو انتا آنان اوگلين ارنكا آن كوهر ماريو انان دادكايغا رير اسسي خاتمو يوم دا سوماليات با اوغو همباليو 18 مي مالين تا ندافاد دا ايفايا دوركا سوماليات لغو دا ييليو نبي عليه الصلاة والسلام حويري نظافته وقيب كميت إيمانك وانكو هم بليين يا قبيه عن لسو ويرين سيدا أي أغشا قين يين فيردوركي النظافت ده قبيه كلانا أي بيسوكو تشيرين قار وضحوشا يقار دفاعي دلك انتا كدب وحان أوران مانتا وحا ويرر إلا صدح آك كسو قادي أما أفربا إذا مادا سيدا قردر هادا أح كتشوغا ديغان كأساسي خاتمو تولا سمكاب ويرر وي كسو قادين مغالا دا لاس عانودنا إلا صدح أفرو جهو أيي كسو ويررين إياغو أغدن لحا إني مغالا دا إنعون كسو قلان ويرهدان وحوي حفلة دان مكوكبان اي امام واجوبنا امركا يغو كسو عنايا مدحوينو هودا موسى بيحي ان اي كردبايان وركيسا ومانتا كاخرين اي احا انتا تاكا نغمقان تاي دقال كجوجين مينو فارين تاس يغو ربا ان اي دغن قليان اي وير ربا دان كسو قادين ديغانكا رمان وير ربا اي سو قادين نوي كجابين خوب وحلقة قبصدية وحلقة قبينة واعين لغدين قدودك اي كجرين بان دبلو قعش مدحوينها سومال لان وحو ايدوكو ايدي ان ايدوكو اد دولانك سو قادين ايدوكونا وحا اد شيغيسان ان دولانك اللي ايدوكو سو قادي مدوتو دواتن عشو كدونا قراتامعو سيداس ايالا سوو ايدينا يا عيد الدولانك لي مدحوينها سومال لان وركيسا ان دقالكن وسن شوكسنين وادقيسة تي دبعان وام حيديك اركتدينا أرنتن فارح الله إسكما إذاين أيو أرنتن قرالة كذا هذا حقيقة الله إسكا إن تري نم باقرنا يمان والب أمير يهلا سهر تاجن أننا ويرينا أننا دولنا أننا عن شوك سنة إن تقول كذا كتاك كم مقنطعي إلى يدكور يحي قريء أوصل لحي نحجو أوصو ويرية دبنت أقنين أيه ما ها جورجا لقيقة عشان يعني كرلي هاي دقيقان كأنا أنا أقول هاي المحل اللي يبدي ليا مركا ويركو يدولان كا لينك أن جورجي سجوجن جوري كله كده حجرا ويرريا لاس أنا إساق مدة جرا موسى بحرير كود مدة جرا يجوري ما أيد جرا إلى يدو كورون يحي تورس ما كا ما أيد جرا وح أيد جي هو بربري حرقي سيبرعه هدانو أنغو دولان كو أهان لحين أو أنو برعد دولان كو أهان لحين إيا بربري يحرقيزة واللو أوران لحا إذن كا دولان ماركا أرين تاسي ملا بلا بايسنا لكا دولان كا أي عدة دولان كا واللو قران إيا عدة إستفاعي سيدال كيد يدد كيد دفاعاني سنة واللو قران إيا لكن إذن كو دولان كان عصب يدقال كان ساكا إناد قادين يدعا موحال لده وحكم اتران وحكم اتران أرين تاسي وحكم اتران annagu hawlaha iyaga nadaafada iyo dabaaldegii fayadhowrkan ku jiray markii weerarkan lagu soo qaaday dhawaan waxa jiray wada hadal isimo koonfurta Soomaaliya oo labadina dhinac ka dhex shaqeynayeen xal rasmi ah la helo oo dagaalka la joojiyo ilaa iyo hadda dadaalkaas maxaad nooga sheegi kartaa
waxay u eftahay ergadiid wa aladiid bay Soomaalidu tiraahday Muuse iyadoo ergadu gurigiisa ay ku sugan tahay martay ay u tahay nasiib darro uu qaabil waayay martidi ergada ahayd Nabiguna Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man laaya karaman taifu falaysa minna lika aan martidiisa aw kama qala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ninka aan martidiisa karaamayn inaga ma mid aha gurigiisa intuu ugu yeeray uu qaabil waayay kadibna iyagoo wali gurigiisa ku sugan buu yiri xabada joojin mayno ilaa aanu gaadno xadbeenaadkii gumaystuhu u kala qaybiyay ummada Soomaaliyeed marka nabadaasi maalintaas ay dhimatay wax laga wada hadli karaana ma jirto oo mar hadduu leeyahay weerar baan ku ahay dad iyo dal lalaha ka joog u marayn maayo odayaashaasi arintoodii Muusa ku dilay Hargeysa dhexdeeda. Garad jaamac dagaalku wuxuu ka socday Laascaanood oo aad Soomaaliland ku dagaalamayseen goobo kale oo ka baxsan magaalada oo magaalada qiyaas dhan 40 ilaa iyo 45 kilometer u jira ayaad u wareejiseen. Soo taas kama dhignay inaad idinka dagaalka laftirkiinu aad sii ballaarinaysaan. Faarxow may horena waan u sheegnaan u malaynaynaa rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay oran karaysa war dadka guryaha uga soo baxa guryahooda uga soo baxa rajaanu ka qabnay in culimmo iyo salaadiin iyo waxgarad ay ku harsan tahay guryahooda ka haysan kara wiilashooda markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid muusa qaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo wadadaasi sabab ay noogu furaato wadadaasi waxay u furnayd awood la'aan uma ayan furayn waxay u furfayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo mar haddayan taasi dhacayn inaanu wadadii xidhnaan u go'aansanay wadadaasina waa ay xidhmaysaa wiilashanna ilaa yadu ku roon yahay wada ay ku baxaan beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaal oo guryihii la ku noqda maanta iyagaa baryi doona wada ay ka baxaan in ay la weydiistaan garajaan xal aan dagaal ahayn oo aad haysaan ma jiraa 7 cishaa dad badan dhimanayaan dhalinyaro isku dhimanaysa labada dhinaca xal aan ahayn in la diriro oo aad haysaan ma jiraa ha faarxu waa haynaa waa nala maqli weeye waa haynaa xalkaanu hayna waxa weey ummada Soomaaliyeed waa beero beeruhu waxay leeyihiin xuduud beereedyo in walbaaba gurigiisa isaga xaq u leh inuu ka taliyo walaalahayo inay guryahooda ku noqdaan nabadgelyo ugu noqdaan danahayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga ay nooga baxaan inta aanu doonayno ee aanu xalka u aragno waa inta xalka keliya ee jiraan waa ka inta cid ciidan duulaani uu guryahayaga ku jiro siday nabadi ku timaadaa waa adkaanaysaa marka xalkuna waa ka maalinta ay garwaaqsadaan Soomaaliland ay yidhaahdaan war nimanka guryahooda aynu uga baxno nabadgelyana waa la heli ilaahay haduu ku rooyo wixii dhibaatee dhacayna markaa waa laga wada hadli karaa garaad Soomaaliland waxaa idinku eedaysay oo kale in idinku aynan meeshan ka dagaalamayn ee ciidan huwana waan deegaanka u dhalan oo Puntland ka yimid oo ciidankii Puntland inay goobtan ka dagaalamayaan oo ay geysanayaan dagaalkan oo ciidanka Soomaaliland ay weerarada ku qaadayaan ilaahay naxariistii jannada xasiiye nin chief aqal oday adeerka ah oo chief aqal oo reer buuxoodla ah oo la oran jiray Cabdi Chama Xala yaa bari hayal la isku dilay dawladdi Soomaaliya ay dhaxdhaxaadisay beelihii ku dagaalamayay meesha Isaaq iyo dhulbaxanta ahaa kadibna qoladii Isaaq waa ku cabatay in ay dawladdii Soomaaliya laysay Cabdi Chama Xala waa uu istaago wuxuu yiri abtiyaalna ooy waxaayeen abtiyaalo haddaa dib u soo eegi lahaydeen haddaa dib noo soo eegi lahaydeen nin iyo nin baad noo garan lahaydeen dib baydan soo eegin waxa idin leenayay dawladda ma ahayn annaga ahayd waxaanu leenahay Muuse iyo raggiisa waxaanu ku leenahay waxba Morgan iyo Puntland iyo argagixiso ilaa yadu ku roon yahay ha ku marbarsiyoonina haddaa dib soo eegtaan wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii SSC wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii harti
إلهي يدو كورون يحي عدة وي عدة بباتدو إذن كد حيسي قريقو دي جوكتان إذن كل ينسا ما لنتا أتاقر واقصتان يحالكو كون لغنية ودوران إيسا قريقو دي نغسو بحنا كون محن كرر هدي أو ويال كرا أتكان شرين لغا حضل يرا موسو رقاني أو وياشود ورقي كوكو خصبي إناد إنجريس مغانو نقطو inaad buuraha ka soo degto oo ciidan laga dhigo oo lagu shaqeysto oo badbaano wax ku seexanay been ahbaad sheegtay in aad u adeegto oo protection uu ku siiyo ingiriis oo naga ka ilaaliyo waa ragii ku awowyaashay waa ragii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto ingiriiska ma ilaa iyo maanta aad ku dhadhabayso awowyaashay waa ragii ku baday weeye hadii awowya laga hadlayo hadii maanta laga hadlayana ragaad maalin walba ka cabaadaysa aad leedahay ilaahay uu ku rooyahay xabadooda markaad u adkaysan kari weyday dawladda kale iyo duli kale iyo argagixiso iyaba igu soo duushay marka taariikhuduna way isqori doontaa kullu shay'un yarjucu ilaa asrihi nin walba ninku aabihi ahaaba laga dhigi doona ku soo dhawo applicationka faras Faras waa application aad ka dalban karto taksiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo dogto waxaad helaysaa 200 oo shilin taas oo ah Faras Miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo waliba inaad u xawisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kasto aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco fadlan kala soo deg Play Store-ka iyo waliba sidoo kale App Store-ka.